waxay ahayd gabar yar oo gurigeeda joogta oo aan waxba galabsan. Waxay ahayd ubixii geygu lahaa oo aan weli garaadsan. Caasho waxay higsanaysay mustaqbal hor leh. Waxay ahayd jilaac iyo daruur soo hortay oo hooyadii iyo aabihii dhalay ku hanweynaay. Hami weyna ka haye inay horumar weyn gaadho. Hase ahaatee waxaa ku dhajaray jirri iyo dugaag aan jiir naxa lahayn oo hilbaheeda jarjaray. Waa dhacdo murugale oo ku cusub geyga Soomaaliyeed, waana arrin uu adduunka la yaabay maqalkeeda. La ismana lahayn waxaas oo kale waddan muslim ah ka dhici kara. Caasho godob maay gelin. Erayadaasi qirada xambaarsan waxaa curiyay abwaan Siyaad Farjar oo murugada la qaybsanaya waalidkeedii, ehladeedii iyo dhammaan ummaddii ay dhacdadani fooshaxu si gaara u taabatay. Waxaa luuqdiisa macaan idin ku soo gaarsiinaya fanaanka weyn Axmed Zaki oo ay ilintu ka dayisay xilligu maansadani duubay. Waa maestro Sheego Bishaar iyo Cabdiaskar Odiile. Dhegihii wax maqlayaa waana dhegaystee. Wax ku qaata hadalka. Urdada gamalay didiye waxa urka iga guuxay gubay calooshayda madaxdiya wax karad kaba u sheega gabiyahan tudba walinay wuxuu garan karan gudbi orahdayda walinay wuxuu garan karan caasha godob ma ay gelin dembi laysku gowraco dhee mana gaarin xilligii gaya inta mar la xulan jiray ama guur wax laga daya dhee mayqaan gaarin inaan tuyay gooray habeen tahay dhee soo dhur waaya gudayo gaajiyo harad qaba dhee inta ay ku goobteen mago goosan hilibkii dhee inta ay ku goobteen mago goosan hilibkii dhee go'ay weyda qaylada dhulka naxdin gariiro geedaha ilmeeye go'daya waxaa ka sii daran hanjirihii la soo guray goortay dul geeyeen gurigay ku ababtee gacalo gacalo hooyada tiil Soomaali gebiga qabta guudka la surayde miyaan xaakim gooyo karta qaadaya jidinde war miyaan xaakim gooyo karta qaadaya jidinde shacabii hoggu racanay qabyaaladda u guuxaa xaqa ma uga gaartaa godka lama huraayo geeridu xaq weeye goortii adduunyada gabigeed la wada rogo goortuusan maalkiyo kunyadu wax goynayn goortii kan kuu xigay garabkaaga imanayn goortii ay laba malag markhaatiga gudbinayaan dib u gacashada le dhibkaad geysateen baa layska saaray gacantii gacal iyo xigaalow qolo baarlamaankow yaa garabta xaalka go' la saarin weynoo dulmi kale la sii gelin waar yaa garabta xaalka go' la saarin weynoo dulmi kale la sii gelin soo saaristu waa Cabdiaskar Tube.